dhageystow ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay caawa dagaalka ka jira magaalada muqdisho saahatee war hor dhacay ayaa ka soo baxay in halkaas ciidamo is hor fadhiyaan wali halka qayb kalena ay dagaalamayaan sidoo kale gudoomiye hadayne la master jacfar ayaa ciidan uu wato waxa uu la dagaalay ciidamada harmacad war ayaa sheegaya in dhacday uu qayb ka ayaa saahatee lama xaqiijin daqiiqada ka hor xabada aad u culus ayaa waxa ay ka dhacayeen qayb ka mid ah degmooyinka magaalada muqdisho wararka ayaa sheegaya in marba ciidan la jibinayo hase ahaatee ciidamo kab ah oo gorgor ka socda ayaa goor dhow soo gaaray ayaa layidhi magaalada muqdisho waxa ayna wataan beebayaal si kastaba ha ahaatee weli waa ay kacsan tahay xaaladda magaalada muqdisho marba marka ka sii dambeysa waa ay ka sii daraysaa howlwadaagii lambar afar waxaa la sheegayaa in ay halkaasi ciidamo badan is hor fadhiyaan gudoomiyaha degmada dayneela maxamed abuukar jacfar ayaa ciidamo uu watay waxay la wareegeen isgoyska dabka sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan dagaal daba socday midka lambar afar ayaa ka dhacay halkaasi iyadoo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan warra ayaa sheegaya in ciidanka jacfar oo taageersan mucaaradka ay la wareegeen isgoyska dabka ilaa sayidka hase ahaatee warar kale ayaa sheegaya in halkaasi dib ula wareegeen ciidamada harmacadka booliiska harmacad ayaa dagaal la galay ciidamada jacfar lamana oga khasaaraha inta uu leeg yahay hase ahaatee halkaasi waxa uu dhib xooggan ka soo gaarayaa shacabka ku dhaqan xaafadahaasi faahfaahinta ayaa intaasi ku daraysa in taliyihii hore ee danab jeneraal ismaaciil cabdimaalig uu qayb ka ahaa weerarka jacfar ku qabsaday dabka hase ahaatee taliyahaasi ayaa ah nin aad u tababaran islamarkaasina madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ka ceyriyey danab kadib markii ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheyre isku dhaceen maadaama taliye ismaaciil ay qaraabo yihiin khayre harmacad ayaa sheegtay inay been abuur tahay in la qabsaday sayidka ilaa isgoyska dabka hase ahaatee daqiiqadihii u dambeeyey waxaa la maqlayaa xabado goosgoos ahi oo ka dhacaya magaalada muqdisho marba ciidan ayaa la ceyrsanayaa ciidan ayaa marba la jibinayaa dadka reer muqdisho waa ay wareereen islamarkaasina shacab badan ayaa qaylinaya ama barakacay waxayna u barakaceen duleedka magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee xaaladda marba marka ka sii dambaysa waa ay ka sii daraysaa lamana oga saacadaha soo socda wixii dhici doono dhinaca kale xog aan helna ayaa sheegaysa in gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa afartan gaari oo beebayaal ahi ayaa ka soo gudbay deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka muqdisho ciidankani ayaa qayb ka ah gorgor waxayna ka soo ruuqaansadeen lambar konton iyo lambar lixdan wararku waxa ay sheegayaan in ay u yeertay madaxtooyada fila soomaaliya waxayna kaabi doonaan ciidanka kale ee dowladda federaalka soomaaliya oo ilaa maanta iyo caawa wajahaya dagaalo culus oo kaga imaanaya ciidan kale oo ka gadoodsan muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee kale taliska ah ee fila soomaaliya ku jiro farmaajo magaalada muqdisho ayaa gashay marxalad kale waxaana sii xoogaysanaya gurmadyada ay helayaan dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga iyo koonfurta magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada muqdisho ayaa weli caawa aad u kacsan mana la oga cidda xigta ay weerari doonaan ama cidda ku adkaan doonto meelaha ay iminka kala haystaan sidoo kale xog aan helnay ayaa sheegaysa in ciidan uu wato nin lagu magacaabo saahir jareer oo farmaajo qaraabola ah ayaa qorsheynaya weerar uu ku qaado xaafadda barmuudo iyo qaybo kale oo ka tirsan howlwadaag dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in guri kasta oo xaafaddaasi ka mid ahi ay saaran yihiin qoryaha waaweyn ee kale ah BN iyo RBJ halista dagaalka ayaa halkaasi maraya isla markaasina shacabka ayaa dhibaato xooggan qaba si kastaba ha ahaatee ciidamada dowladda waa ay faanayaan meel kasta waxa ay ku leeyihiin xamar oo idil annaga ayaa qabsannay xur ayaana ka dhignay halka wararka kale ay sheegayaan in gebi ahaanba qaybihii maanta lagu dagaalamay ee weli joogaan ciidamadii kasoo horjeeday madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo xaalka magaalada muqdisho caawa waa halis si kastaba ha ahaatee waxaa macquul ah ilaa xilliga saxuurta ilaa waaberiga in kasta uu dhaco dagaal xooggan fadlan nala joog oo daawo wararkeenii ugu dambeeyey fadlan dib u daawo wararkeenii hore ee calansida media cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo gurigiisa lagu weeraray iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya dagaal xooggan ayaa ka socda magaalada muqdisho ciidamada dowladda federaalk soomaaliya oo soo rogaal celiyey markii ay soo afureen kadib ayaa waxa ay weerar xooggan ku soo qaadeen gurigaasi iyo meelo kale cabdiraxmaan cabdishakuur naftiisa ayaa soo hadlay oo waxa uu yidhi xabad ayaa nagu socoto musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa shaaciyey in hadda hoyga uu ka degan yahay muqdisho uu ka socdo weerar lagu soo qaaday hoygiisa kaasi oo mas-uuliyaddiisa uu dusha ka saaray madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo cabdiraxmaan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa facebook ahi waxa uu ku shaaciyey in haatan ay gurigiisa oo weerar ku socdo ay kula sugan yihiin xildhibaano iyo siyaasiyiin ugu tagay wadatashi maadaama xaaladda muqdisho ay u kacsan tahay qoraalkiisii waxa uu qornaay sida tan ciidanka farmaajo ayaa weerar ku soo qaaday hoyga aan ka degan
deganahay magaalada Muqdisho waxaana horay uga dignay in ciidanka loo adeegsan siyaasada waxa ila jooga xilibaano iyo siyaasiin ugu yimid afur iyo wadatashi wixii dib ah ee ka yimaada weerarka waxa qaadaya madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ayuu qoraalkiisa ku yiri musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame Cabdiraxmaan ayaa dhawaan soo degay guri u dhow madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan halkaas oo hadda uu ka socdo dagaal culus kadib markii ay weerar ku qaadeen ciidamo ka amar qaata madaxtooyada filla Soomaaliya isla markaasina meelaha qaarkood ayaa la soo tabinaya in dagaal kale uu ka socdo warbaahinada gudaha Muqdisho ayaa live u soo tabisay in xaaladda ay aad u kacsan tahay iyo dagaal xabado culus halkaasi la isku adeegsanayo Si kastaba ha ahaatee xaaladdu waa ay kacsan tahay wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamo uu wato farxaan qoroole ay soo gudbeen laamiyaraha isla markaasina waxa uu doonaya gabi ahaanba Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame gurigiisa in uu soo afjaro hase ahaatee lama oga wixii dhici doono xaaladdu weli waa ay kacsan tahay xabadaha waa ay socdaan sida muuqaalka aad ku aragtaan xaalka Muqdisho waa cakiran yahay lambar 4 waxa la leeyahay dagaal ayaa ka socdo debka dagaal ayaa ka socdo darjiinka dagaal ayaa ka socdo laakiin lama ogo warar kale ayaa sheegaya in debka madaafi laga tuuray laguna tuuray filla Soomaaliya hase ahaatee goor walba waa isbedeli kara dagaalka daqiiqada ka hor waxaa live soo galay oo hadlay wasiirka amniga Masar Xundubey waxa uu yiri caasimada waa nabdoon tahay laakiin dadka dagaalka wada halu aqli celiyo cid duulan anaga kuma nihin laakiin loo dulqaado ma ciidama meelaha iska socdo oo aanan ka amar qaadan filla Soomaaliya Xundubey oo si hadlay ayaa waxa uu yiri madaxdii hore waxaa la doonayaa in ay si sharaf ugu noolaadaan magaalada Muqdisho sidii madaxweynihii hore Aadan Cade uu beerihiisa iska falan jiray si kastaba ha ahaatee xaaladdu waa ay kacsan tahay mar haddii la weeraro Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame waxaa xiga in musharaxiinta gabi ahaanba la weeraro caawa jiif ma jiro magaalada Muqdisho waa ay kacsan tahay masaakiinta ku sugan Muqdisho waxaan Alla ugu baryaynaa in uu ka badbaadiyo ciidamadan siyaasadeysan ee uu farmaajo meelaha la ordayo sidoo kale warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan in ciidanka duufaan oo 4 beebe oo ah kuwa qadar la keenay ay wateen ciidanka duufaan la burburiyay kadibna markii ay cadaatay in ay sahlan yihiin daloolintooda ama xabadda ay ka dhex baxayso waxaa la dilay 4 gaandhiri ee saarneed iyadoo la dhaawacay 2 ka mid ah darawalladii waday ayay wararkii u dambeeyay sheegayaan si kastaba ha ahaatee 4 gaandhiri ee la dilay ayaa waxaa la yiri waxa ay dhex yaalaan xarunta Habar Qadiija xaaladda magaalada Muqdisho waa ay kacsan tahay markasta waan soo gudbinaynaa wixii cusub fadlan nala joogo isha ku hay calan sida media xaaladda magaalada Muqdisho Allahu sahal amuuraha ayay taagan tahay farmaajana filla Soomaaliya ayuu ku raaxaysanayaa xaaladda magaalada Muqdisho ama dowladda ayaa u haraysa ama ciidamada ka soo horjeeda farmaajo ayaa u haraya calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid dhageysto ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka